kulanti wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogta shiine oo aan ku soo gudbinnay xogaha ugu dambeeyay iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeennana waxaan ku soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid noqon doonaan Ilhan Cumar ayaa mar kale buuq ka dhex abuurtay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa bariga dhexe kadib markii ay weerar xun ku qaaday Israa'iil iyo weliba Sacuudiga. Salfiya Romano oo ahayd gabadhii laga sii daayay gudaha dalka Soomaaliya ee u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa sheegtay in nolosheeda ay khatar gelisay dowladda dalka Talyaaniga. Trump iyo weliba shirkadaha Facebook iyo Twitter ayaa dagaalkii ugu xumaa ka dhex qarxay iyadoo oona shirkadaha ay fariimihiisa Trump ilgaara ku hayaan. Wasiir Janan oo hubkii iyo taageerada ugu tirada badnayd ka helay dalka Kenya isla markaana dhaqdhaqaaq ciidan ka wada gobolka Gedo iyo warbixino keeno dheeri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennana wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan ayaa muddo dheer oo uu ka maqnaa deegaanada gobolka Gedo waxa uu dib ugu laabtay xerada ciidamadiisu ay ku sugan yihiin ee Banjole oo u dhow xuduudda Kenya ee gobolka Gedo kadib markii safar muddo qaatay uu ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warar lagula kalsoonaan kara waxa ay sheegayaan in Janan uu la yimid hub iyo lacag tiro badan isagoo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada gobolka Gedo. Ilo xogogaala ayaa warbaahinta u sheegay in ugu yaraantii in ka badan qori oo ah AK-47 iyo weliba rasaas fara badan iyo mushaar muddo 3 bilood ah oo ka helay dalka Kenya waxaana dhaqdhaqaaq ciidan uu ka bilaabay balad xaawo. Dad goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in shalay dhowr jeer ay maqleen rasaas koos-koosa iyo weliba dhoolatus halkaas ay ku sameynayaan ciidamada wasiir Janan, halka sidoo kalena ciidankiisu ay sameynayaan debrid taaso oo abuurtay walwal laga qabo dagaal markare ka qarxa gobolka Gedo. Saraakiilka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee wasiir Janan isla markaasna ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan wax kasta oo difaaca. Dadka deegaanka ayaa cabsi weyn ka qaba in mar kale gobolka Gedo uu ka dhaco dagaal muddo iyadoo oo deegaankaasi muddo deganayd kadib dagaal xoogan oo ciidamada Jubaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray. Dhanka kale, Ilhan Cumar ayaa mar kale qabsatay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa bariga dhexe bogagooda ugu horreeya kadib markii weerar culus ay ku qaaday Israa'iil iyo Sacuudiga iyo dhibaatada Falastiin ay ku hayaan. Xildhibaan Ilhan Cumar ayaa mar kale ka hadashay hadal muran badan dhaliyay oo ku saalaysan Israa'iil kadib markii ay sheegtay in dowladda Yuhuudda iyo Sacuudiga ay sameynayaan wax aan xad lahayn oo ay u sameynayaan maamulka Trump sababtoo ah xoolahooda ayay ku taageerayaan Trump gudaha Mareykanka. Waan ognahay tirada lacagta saameynta xidhiidhka Sacuudiga uu la leeyahay maamulkan, runtii taas ayaa sababtay wax walba oo burburin ah oo ay sameynayaan, Ilhan Cumar ayaa sheegtay waraysi ay siisay jaridda Sunday Times. Taasina waxay sheegtay in runtii ay tahay mid caddaynaysa wixii ka dhacay Israa'iil iyo Mareykanka. Ilhan Cumar oo sii hadlaysa ayaa tiri waxaa jira xiriir naxdin leh oo ku saabsan siyaasadda burburka ee Israa'iil ee ay soo jeedinayso inta in la'eg ayay ku qulqulayaan maamul kale, intee in la'eg ayay ku boorinayaan Mareykanka xiriirka inuu la sameeyo oo uu ku lug yeesho bariga dhexe. Ilhan Cumar ayaa ka hortimay dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Quds, waxay ku adkaysatay diidmadeedii dowladda Israa'iil inay ka dhigan tahay mowqifkeedii hore ee ku aadanaa Falastiin, iyadoo sheegtay in hadalkeedii hore ee hore ugu baahiyeen taageerayaasha Trump aan loola jeedin Yuhuudda laakiin loola jeeday dhibaatada ay ka wado Israa'iil dhulka Falastiin. Ilhan Cumar ayaa muujisay inay ka xuntahay sida taageerayaasha Trump ay u dhigaan hadalka ay hore uga sheegtay Israa'iil iyadoo ula jeeday dhibaatada lagu hayo Falastiin balse aysan ka hadlayn Yuhuudda Jewishka. Ilhan ayaa sanadkii hore buuq ka abuurtay Israa'iil iyo Twitterka. Ilhan Cumar ayaa sheegtay in beesha caalamku ay arkaan ficilada xun ee Israa'iil. Waxay sheegtay in bayaankaasi hore ay u sheegtay uu ku saleysan yahay sida Israa'iil ay ula dhaqmayso Falastiin iyo Mareykanka Gaza. Ilhan Cumar ayaa waraysi waxay ku sheegtay in hadda ay si fiican u fahantay sababta hadalladan loo qalloociyo ee ay u waxyeeleeyaan Israa'iil. Ilhan Cumar waxa ay weerartay Sacuudiga oo ay ugu yeedhay kuwii dhiigooda lacagta ahaa iyadoo ugu yeedhay Islamophobia. Ilhan ayaa tiri yaa muslim ah oo lagu sheegi karaa. Xildhibaan Ilhan Cumar ayaa inta badan saameyn ku leh siyaasadda arrimaha dabadda ee caalamka, waxaana lagu qiimeeyaa dadka hadalkoodu uu ugu magac dheer yahay iyada oo xataa hadalkeedu uu ka saameyn badan yahay Donald Trump sida warbaahinta ay u qaadaa dhigto. Balse dad taageersan qaar ka mid ah ayaa Ilhan Cumar u arka in ay ka hadasho arrimo xasaasi ah maadaama ay tahay gabadh haddana muslim ah, siyaasaddana ay ku cusub tahay, ayna u wanaagsan tahay inay yareyso arrimaha waaweyn ee saameynta leh. Iyadoo dhanka kalena ay Ilhan Cumar warqad ay soo dhigtay ay si weyn ay uga biyo diiday dhacdo ka dhacday dalka Mareykanka oo loo geystay
قف مدو اه حلبان الهان عمر ايا اد عن بارايساي هيدا شرعيغا يو شرعي اوغياشا مرايكا سيدا بوليسكا اي ابوت حداف كايو ادكسنيان ددكا كديينيا دي لوكيساي تشوج فولر او اودنتاي كدي ماركي عسكري عدانا او قورتا كغا فديستاي يدو الاركيي اسوغو كو عتابيا فضلن من نفسن كرو إلهان عمر أيها كسو قرطي تويترك إن رساس عاق أه يو غاس المدى لو أدهك سدو ديد بحيال آن هم بيسنين هاد يو جير و أي كوشيران عرور وحينا شاكتي إن مغالا دي أي كرد عين وح عيب أه بوليس كوحي أباهيين إن إسحا كميان ومدنا وحي أباهان تهي وقت أي كورايستان أي شاكتي مقالك غيريدا ننكاسي أيها عالم كقبصدي يدو أو محل أهانا أي كعيسي داد لغا تريد بدن يهي يكو مدوغ أه oo ka arooday ninkaasi u geeriyooday gacanta booliska afar kamid ah askarta booliska ee magaalada Minneapolis oo ku lug lahaa geerida Floyd ayaa xilka laga tiriyay iyadoona laga ceeriyay ciidanimadooda iyadoo lagu soo ogeeyo dacwad la xiriirta dilka sida uu ku dhawaaqay duqa magaalada Minneapolis dhanka kalena waxa buuq badan uu ka dhashay markii ugu horeysay oo muddo isbuuca gurigeeda ay ka baxday gabadha talyaaniga ee hore loogu aftoobay gudaha dalka Soomaaliya Salfiya Aisha markii dawladda dalkaasi ay shaacisay in gurigeeda ay ka baxday wakaaladda wararka talyaaniga ee ANSA ayaa raali gelin ka bixisay gabadha Salfiya Romano oo ay ka baahisay markii ugu horeysay ee gurigeeda ay ka baxday arintaasii oo loo sababay in nolosheeda ay khatar geliyeen wakaaladda wararka dawladda markii ay sheegeen inay guriga ka baxday runtii in Aisha ay guriga ka baxday markii ugu horeysay muddo sanad iyo bar ah oo xurriyadda laga qaaday waa wax sida cad war ah inaan sheegnana waa qayb shaqadeena ka mid ah ayay tiri wakaaladda dawladda dalka talyaaniga ANSA balse habka aan u faafinay iyo muqaalada aanu dooranay maaha kuwa ka turjumaya heerkeena iyo doorka nagala filayay haddii aan nahay ANSA ayay sheegeen khalad baanu galnay waxa kaliya ee macquulka ahaana waa inaanu qiraana oo aanan ka labalabayn haddii aanu dhaawacnay dareenka Salfiya Romano iyo kan akhristayaasha raali gelinaa ka bixinayna ayaa lagu yiri wakaaladda wararka ee dalka Talyaaniga ANSA ayaa loo haystaa inay soo badhigtay saacadii guriga ay ka baxday oo ahayd 15:04 ee galabnimo kadib markii 14:00 oo ay ku jirtay gurigeeda iyada oo lagu hanjabay in la dili doono waxa kale oo lagu eedeeyay wakaaladda dawladda dalka Talyaaniga inay adeegsadeen dharkii xidda ay xidhnayd waqti haadirkaasi taas oo halis gelin kartay nolosheeda shaacinta wakaaladda wararka dawladda Talyaaniga ee Safiya Romano ayay aad uga cadhootay iyadoo dadka muslimka ah ee ka soo horjeeda diin kala sooca ay ku tilmaameen mid amaankeeda khatar gelinaya iyadoo la sii calaamadiyay isla markaasna loo sii calaamadiyay kuwa dilka ugu hanjabay ee cunsuriyinta ahaa Safiya ayaa sheegtay in muqaalkaasi ay daabacday wakaaladda wararka ee dawladdu ay khatar gelisay nolosheeda maadaama loo soo bandhigay dharka ay xidhnayd iyo saacadda guriga ay ka baxday dhanka kalena khilaaf ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo shirkadda Twitterka kadib markii ay sheegtay qoraalada lagu soo bandhigay bartaasi oo ay noqon karaan kuwo maray habaabina oo soo bandhigay Trump shirkadda ayaa markii ugu horeysay qoraal ku soo bandhigtay Twitterka oo ay ku sameeyayso turxan bixin Trump ayaa sheegay in codaynta doorashada ka dhanka ah boostada la dhici karo iyadoo sharci darro loo bedeli karo isla markaasna si sharci darro ah loo daabici karo shirkadda waxa ay digniin ka bixisay qoraalkaasi oo ay sheegtay inay u adeegsanayso xeerka looga hortagayo wararka been abuurka Trump ayaa ku jawaabay in shirkadda ay gaab ahaanba ay abuurayso xurriyadda qawlka Twitterka waxa uu qoraal ku sheegay Trump uu soo dhigay in akhristayaasha uu sheegayo in macluumaad sax ah ee ku saabsan codaynta doorashada ka dhanka ah boostada shirkadda waxa ay ballan qaaday inay sare u qaadi doonto digniinaha ka dhanka ah wararka been abuurka ay la soo geliyo bartaas sida ku xusan qoraalada cusub ee soo bandhigtay Twitterka Trump waxa uu eedeeyay shirkadda inay faragelinayso doorashada Mareykanka ee ka dhacaysa 3-da bisha November dalka Mareykanka shirkadda Twitterka ayaa markii uu soo dhigay Trump qoraalkaas waxay hoos ka raacisay qorbixin kooban oo qeexaysa in ay iska hubiyaan akhristayaashu wararka been abuurka ah taas oo ka cadhaysiisay Trump iyadoo dhanka kalena shirkadaha kale ay ka mid yihiin Apple iyo waliba Facebook sidoo kalena khilaaf uu ka dhex abuuray aqalka cadeey Mareykanka barnaamijkan qaybta intana kusoo gabagabeynayna nabadgelyo.